aan waxaanu insha Allah taala jecelahay in aanu ka gudi ahaan aan u soo tabino dadweynaha reer Soomaaliland ee sugaya sheekha in la keeno meedkiisi in aanu la socodsiin doono saacadaha soo socda waqtiga la keenayo biidnillaahi taala uu ku soo beegan yahay si ay dadkii doonayay ama mu'miniinta ahaa ee jeclaa inay ka qayb galaan aaskiisa oo ku tukadaan si ay arrintaa ula socdaan waayo aad iyo aad baa telefoonadu u soo dhacayaan oo goori ayaana la weydiinayaa ka guddi ahaan waqtiga la keenayo taasaa keentay inaanu halka soo fadhiisano oo aanu ku wargelinno dhammaan shacabka reer Soomaaliland waxa weeyaan aasku wuxuu u badan tahay inuu berri noqon doono miidkuna inuu soo gaari doono gelinka hore ilaahay idinka insha allah seenu filayno ha yeeshee waqtiga xadidan ee uu iman doono meydku ee aaska aynu tegi doono xabaasha la iman doono dibbinu kasoo sheegi doona hadii ilahay ka dhiga insha allahu ilaa maanta marka ugu horreysa warku inoo soo caddaado waxaanse ka codsanayna dadka runtii arrimaha soo socda kow horta qof kasta oo islaamiha islaamaha oo runtii janaasada si u diyaar garoobaya ka hor inuu runta ducada soo badiyo sheekha u soo duceeyo waa ta koowaad ta labaad dadka doonaya ka yimaadaan gobollada si aan uga habsaamin waxay iska soo diyaar garoobaan oo beriha kusoo talagalaan ta saddexaad dadka waxaynu doonaynaa waxaynu ku baraarujinaynaa inaan lagu mashquulin airborka in la tago qorshuhu waxa weeyaan meydka marka airborka yimaado toosba xabaasha loo geyn doonaa meel dhexe lagu lixin maayo marka dadku xabaasha ha yimaadaan xabaalaha sheekha lagu aasi doonaa waa xabaalihii isagu aasaaskooda u lahaa ee labaad ee loo yaqaano baqiic xabaalaha loo yaqaano ee ku yaala waddada geediba looga baxo marka halkaasa lagu soo talagelayaa dadweynaha waxaanu u sheegaynaa meelay ka yimaadaanba in xabaalaha ay kusoo hagaagaan airborkana aanay ku mashquulin airborka intii laga maarmi waayo inbaa tegi doontaa yani khayr allah siiyey aada iyo aada baanu qoysaan ugu mahadnaqaynaa yani akhyaarta faraha badan ee meel walba kasoo gurmaday ee garab badan insha allahu tacaala magaalada runtii qoysaan noo geystay xaqiiqatan yani malaama maalintii la gabi lahaa yani sida ay maalinki runtii ay noogu soo gurmadeen khayr allah siiyo khayr allah siiyo khayr allah siiyo allah ka abaalmariyo yani ummadda muslimka ballaadhan meelo badan ama tacsi ahaato dee caalamul islaami oo dhan ilaa ingiriis maraykan meel walba maarake yani telefoonku muu damay dalka gudihiisana saasoo kale marka insha allahu tacala culimmada idin dhammaysay waxbayaynaan madaarka ku mashquulin yani waxa weeye ilaa beri barqada laga yaaba inay geeriyadii inay soo gaadho waqtiga dhabta waanu idiin soo sheegi doonaa afhayeenku maarake guddida ayaa maarake runtii kolebayn yani noo warrami doono marka ay dhab ahaan waqtiga diyaaraddiisa soo tagaysa aynu ogaano laakiinse waxaa la filaya inay barqada meelaha beri insha allahu tacaala ina soo gaadho laakiinse waxaanu leenahay oo guddi ahaan aanu idiin sheegaynaa inaan dadku madaarka aanay ku mashquulin oo madaarka ciriiriga inaynu magaalada ka dayna la wada taga xabaasha oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.